dhowaan magaalada Hargeysa Africa Solution ayaa ku soo bandhigtay mashruuc shaqo abuuris oo loo sameeyay 1000 qof. Haddaba wajiga labaad ee mashruucani ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa iyadoo dhalinyarada isku diwaan gelinayaan sida ay bilaabi lahaayeen mashruucani. Mashruucani oo shaqooyin kala duwan habka internetka gudahiisa laga fulin doono waa munaasabadan ay ka soo qayb galay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga muxaafidka kulmiye Maxamed Kaahin, masuuliyiin ka socda ururka dhalinyarada ee Sonyo, xubno kala duwan iyo mas-uuliyiinta East Africa Solution oo inta badan warbixin ka bixiyay mashruucani iyo sida ay dhalinyaradu ku bilaabi doonaan shaqooyinka. Inta ay munaasabaddaas socotay waxaa laga jeeday hadallo kala duwan oo intooda badan la xidhiidha mashruucani. Dalkeenni waxa ugu badan aan ka cabanno maanta waxa weeye unemployment, shaqo la'aan Soomaa. Ardaydeenni oo cilmigi leh, jaamacado soo dhameeyay, skill set-ki leh, haddana weli opportunities-koodi uu xaqi ka maqan yahay. Waxaan doonaynay in online jobs aan Soomaaliland barno. Dadka qasab ma aha un inaad qof u shaqaysid mise meel hay-ad un ka shaqaysid, adiga business samaysan kareya. Actually, online job, which is the only thing, unfortunately, which is the, you know, there is many, this doesn't exist here. Ma mid jirto waddankeena. Marka dalka badan baa jirta, imika aad aragtaan Pakistan 5 years ago meel may joogin, imika waxa weeye afar, you know, adduunka ka afraad bay tahay in shaqada online jobs. Marka kaas waa kow. Ka kale waxa kale aan ku tababarana waxa weeye how to think freely, entrepreneurship-ka ayaan doonaya ku barno. Okay, waxaan u soo doonaya ku barno e-commerce, how to promote yourself. Dad badan baa imika jaamacadda soo dhameeyay oo aanay shaqo haysan. So we got together, we formed this project, we formed a company called East Africa Solutions, and basically what this project is we want to create 1,000 jobs. We want to create employment, and really it doesn't have to end at 1,000, we can, the sky is the limit. So our goal, inshallah, is to start with 1,000 people. In Mecca we have over 1,000 people that have registered with us, we're actually hitting the 2,000 mark. dhalinyarada sharafta leh maanta waqtiga weyn soo si xaggan isugu timaaday. Waxaan dareemayaa qof kasta wixii soo kiciyay, waxaan ogahay shaqalaantu dhibtaintay laagta dhibteedu. Magacaygiisa laydin sheegay waa Yaan Habe Ismaaciil, waxaan ka baxay jaamacadda Hargeysa sanadkii 2015. Jaamacadda Hargeysa markaan ka baxay, sida Maxamed sheegay, waxyaabihii nutrition baan dhigtay, aan nutrition ku doonto waxay ahayd. Waxaa laygu dhahay nutrition-ka hay-ad baa shaqo lagaga helaa. Hanigayguna wuxuu ahaa markaan wallahi nutrition-ka gelayay hadmad gaarihii aan leeday lagugu qaadi doonaa ood UN u shaqo tagi doontaa. Maantana haddii laygu dhaho UNDP baa ku yeedhay ma qaatan. Dhalinyartana waxay keentay halabuur, waxay keentay suuq ama market dan oo banaan oo ah technology industry. Sida maanta aad ku warqabno, teknolojiyadu meel sare maraysaa, dad badan baa lacag ka sameeya teknolojiyada, oo waxaa jira dhalinyaro imika magaalada Hargeysa joogta oo thousands of dollars ka sameeyay YouTube intay wax geliyaan Google Ads-ka lagaga sameynaya lacag xataa. Waxaa jirta halkan social media-hayna waa ka isticmaalayna ayaa yumbay media-han Ads ku xireen Google-kii markaa lacag baa laga sameynayaa. Haddana time-kaagi adigoo technology-ed gelinayay oo maanta oo dhan social media ku jiray, haddii laakiin aad shaqo ka dhigatay dee waa farxad weyn. Taa waa mid aan u wada fadhino habkan dhalinyartan loo shaqo gelinayo waa dhalinyartan waa mid ay noo diyaarisay. Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan. Barnaamijkan waa barnaamij u baahan dadaal badan u baahan. Marka waxaan u baahanahay in la dadaalo, dhalinyaradeennu inay dadaashaabay noo baahanahay. Dhalinyaradeennu inaanay haddii jeer ka fakarin, waxaan ku dhahday wax la yiraahdo tahriib. Marka waxaan noo baahanahay in aynu sameyno idinku dayna research samaysaan, ina hal abuur samaysaan, ina fikir samaysaan. Waxa alaaliya waxa aan dani inoogu jirin ee nolosheena la hadhaya waxaynu baahanahay inaynu ka guurno. Waxaynu guureynaa, waxaynu guureynaa inaynu horumar helo, waxaynu guureynaa inaynu wax barano, waxaynu baahanahay inaynu dadkeena indicate kareyno, waxaynu baahanahay inaynu qabyaalad wax ku doorano, aynu wax ku doorano dee maxaan ku raadayaan. Ninkanoo degaha la dooranayo programkiisu waa maxay? Ninkanoo degaha la dooranayo political programkiisu muxuu ka tarjumayaa? Ninkanoo degaha dooranayna xisbigiisu muxuu yahay? Laakiin haddii aad tidhaahdo dee aad qabyaaladu ugu dooranaysid
أدقون المستقبل كهذا ماشان كولا صعنا هي مجرنيس. مشروع أنا كفاية ديسا دونا أنكو كردان يرى أيا وحو إن كتري دونا شقلان تباسان يدالك كتشرتا يدو أستا أفريكا سلوشن أي فددان دونتو سيدي مشروع أنا كوهل إلا هايان دان يرى داني يدو نمانتون أي بلامتي استيوان قلين تمشروع أنا أيا ليك دونا مددال كيسا إسمان أحمد إسمان ستار تيفي هرقيسا.